deked ku taalla dalka turkiga maanta waxaa ka soo sharacday markabka cilmi baarista ee loo yaqaano oragro is kaas oo la filayo dhammaadka bishan inuu soo gaaro xebaha dalka soomaaliya munaasabad kooban oo madaxweyne erdogan iyo mas-uuliyiin kale ay ka qayb galeen ayaa markaasi lagu shaaciyay markabka inuu kasoo cambabaxay turkiga isla markaana uu kusoo jeedo gudaha dalka soomaaliya waxaana uu soo mari doonaa biyaha badda mediteraneyaanka kanaalka suways ee ku yaala dalka masar iyo biyaha badda cas ee kulaala dalkaasi yeman iyadoo ugu dambayntiina uu soo gaari doono dhammaadka bishan xebaha dalka soomaaliya markabkan orag ra-is waxaa galbinaya maraakiib kale oo dagaal oo turkiga uu leeyahay oo sugaya ammaankiisa maadaama uu yahay markab kuwa markaasi qaabilsan shidaal baarista wasiirka tamarta dowladda turkiga albertsland bagter ayaa u sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray wakaaladda reuters inuu markaasi rabo dowladda turkiga inay noqoto mid ka mid ah dalalkii ugu horeeyay ee shidaal baarista ka sameeya xebaha dalka soomaaliya waxaana arintan ay timid kadib heshiiskii dhinaca tamarta dowladda federaalk ee soomaaliya ay la gashay dowladda turkiga bishii maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno turkiga ayaa la filayaa in ilaa iyo saddex goobood oo ku yaallaa xeebaha dalka soomaaliya inuu shidaal uu ka baaro waxaana haddii la helo ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo laga helo xeebaha soomaaliya shidaal kaas oo turkiga qandaraaskiisa uu qaatay waxaa jira dowlado kale iyo shirkado ajaaniib ah oo dowladda soomaaliya ee heshiis ay kula gashay shidaal baarista gudaha dalka soomaaliya iyadoo ay jiraan caqabado xoogan oo ay ka mid tahay diidmada maamul goboleedyada qaar ayaa waxay sababtay in xeebaha oo keliya hadda laga bilaabo shidaal baarista iyadoo dhinaca berigana khilaafaadka jira loo sugayo in lagu xalliyo waxaa la filayaa in markabkan oraag ra-iisi marka uu soo gaaro xeebaha soomaaliya inay sidoo kale ay soo gaaraan maraakiib kale oo kuwa dagaalka oo galbinaya isla markaana ammaankiisa sugaya soomaaliya waxay kaleo turkiga ay la gashay heshiis xeebaheeda ay ku ilaalinayaan ciidamo tarkisha muddo toban sanaa kadib markii ay heshiis taariikhi ahay labada dhinac wada galeen kaas oo toban in ka badan boqolkiiba kayraadka ee xebaha dalka soomaaliya dhaqaalaha laga helo ay dowlada turkiga ay qaadan doonto abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil groub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa kukaydso dahbalas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada